halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan muujadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. waa maalin jimca 12-ka bisha Diseembar sanadka 2018 saacadda Afrikada Barina waa 5:00 galabnimo. barnaamijka galabtana waxaanu ku soo qaadan doonaa dooda jimcaha ee waxa ila tahay oo aanu ku eegi doono doorashada madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, qalalaasihii siyaasadeed ee hareeyay hanaankii doorashadaasi ay u dhacday, iyo casharka laga baran karo. dhegaystayaashuna fikradahan kala duwan ayay qabaan. doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen madaxweynahaasi loo doortay hambalyo horta kunkoor waxaanay tuseen Soomaalida kale doorashada marka daacad laga yahay in sidaa hufan ay u dhacdo. waxaanu arkaa doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mid dhinac ka raran, waayo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku lahayd saameyn weyn. wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo dhiganaya baanka Pakistan $3 bilyan si Pakistan ay isaga bixiso deynka dibadda looga leeyahay. ciidamada Kurdiyiinta ee Siiriyana waxay sheegeen inaanay sii hayn karin dhulkii ay horey uga qabsadeen Daacish marka ciidamada Maraykanku ay isaga baxaan dalka Suuriya. barnaamijka waxaa isku soo dubriday Cabdinuur Rashid Maxamed Isxaaq, anigu Aadan Saalamiin ayaa idiin soo jeedinaya. halkani waa London. marka hore ku soo dhawaada wararka BBC-da iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali studiyaha magaalada Nairobi. mahadsanid Aadan Saalimiin. isu tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya inay qorsheynayaan inay bangiga dhexe ee dalka Pakistan ku xawilaan lacag dhan $3 milyan si dalkaasi oo la daala dhacayo bixinta deymo lagu leeyahay u caawiyaan deymahaasi. warbaahinta isu tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in xawilaadda lacagtaasi la samayn doono maalmaha soo socda. kadib markii uu xilka la wareegay bishii Oktoobar, ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Imran Khan ayaa wadamada saaxiibada la ah ka codsaday inay ka caawiyaan deymaha dalkiisa lagu leeyahay. xoogaga Kurdiyiinta ee ka dagaalama dalka Suuriya ayaa sheegaya inay aad ugu adkaan doonto inay sii hayaan dagaalyahanada ururka isku magacaabay dowladda Islaamka ee maxaabiista u ah haddii xaaladda amniga ay kasii darto. kadib markii madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Suuriya gabi ahaanba laga soo saari doono. mid ka mid ah hogaamiyaasha xoogaga dhaqdhaqaaqa ee Suuriya ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ah ee Daacish uu sii adkaan doono haddii ciidamada Maraykanka laga soo saaro Suuriya. qiimaha shidaalka ayaa hoos u sii socday iyadoo shidaalka ceyriinka ah uu hoos u dhacay $54 foostadiiba. in ka badan 30% ayaa qiimaha saliidda ceyriinka hoos u dhacday tan iyo bishii Oktoobar. wadamada saliidda dhoofiya OPEC iyo wadamada kale ee saliidda soo saara oo uu ka mid yahay Ruushka ayaa isku dayay inay suuqa dejiyaan, kuwaasi oo ku heshiiyey in sanadka dambe la yareeyo soo saaridda saliidda. balse guud ahaanba dunida soo saaridda saliidda ayaa weli aad u badan inkastoo heshiiskaasi la gaaray. 13 qof ayaa haatan la xaqiijiyey inay ku dhinteen qarax ka dhacay god dhuxusha laga qodo oo ku yaala xadka Czech Republic uu la wadaago dalkaasi Poland. waxaa sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi 13 qof. shirkadda imaamusha dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in 2 ka mid ah dadkaasi ay u dhasheen dalkaasi Poland. samatabixin lagu baadigoobayay dad dheeraad ah oo waxyeelo soo gaartay ayaa waxaa hakiyay dab weli ka socda goobta. Ivo Selefokovi ayaa sheegay in mutadawiciinta Sejia Bolamba ay aad ugu dadaaleen samata bixinta dadka musiibadu ay ku habsatay. Vážení kolegové, bohužel s politováním musím konstatovat, že v důsledku včerejšího důlního neštěstí přišlo o život 13 horníků. Saaxiibayaal, waan ka xumahay in aan idiin sheego in musiibadii shalay dhacday ay ku nafwaayeen 13 macdan qodayaal ah. inkastoo aan dadaal badan samaynay si loo soo badbaadiyo shaqaalaha ku jira dhulka hoostiisa, tan iyo waa barigii hore, annagoo kaashanayna saaxiibadeen Poland, nasiib darrase waa sidaas aan idiin sheegay natiijada musiibadii shalay dhacday. ugu dambayntiina kumanaan qof oo ah dadka u ololeeya in gobolka Catalonia uu madax bannaani ka qaato Spain inteeda kale ayaa maanta dibadbaxyo ka dhigaya wadooyinka magaalada Barcelona, waxayna judgooyo ku sameeyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada.
dibadbaxyadan ayaa looga soo horjeedaa kulan ay wasiirada ku yeelanayeen magaalada Barcelona, waxaana meelaha qaar ka dhacay iska horimaad u dhexeeya dibadbaxyaasha iyo booliska ka hortaga rabshadaha, balse dibadbaxyada intooda kale waxay ahaayeen kuwa nabadgelyo ah. Xukuumadda Madrid ayaa haatan maamusha gobolka Catalonia kadib markii maamulka gobolkaasi ay ku dhawaaqeen inay ka xoroobayaan Isbain inteeda kale. Warkiina waa naga inta aadan saalimin. Maadsanid Cabdulqaadir, halkani waa London. وهجاج دقي سيال برنامج كدودة جمعها أي إنه هري أقلينا أي أربعة دي سجالي لوا سجالي طبعا كي بيشان أي إنه كجرنا ديسمبر مجال ذا بين دبوا حلو دور تيم الحوينا عصوب وما ملقى بلاك كون فرق البيض ويلنا يا عبد عسيس لفت جرين أي أنا الله دور تي أو لو شيء جين وها مشرحة أي وضع تي دولة دا فدرال كا جوشي سوحة لو بدينا يا إنه يسوي وهاي مركي ماشى لقى صاري شيء مختار روبو ودولة دا أي مركاسي كوكا بتيم مجال ذا بين دبوا diyaaradna lagu geeyay magaalada Muqdisho oo welin halkaas uu ku xiran yahay. Doorashadu intii aanay dhicin, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo xataa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in Muqtar Roobow la siidaayo loona ogolaado in doorashada uu ka qayb galo. Mana ay dhicin taasi. Rabshadii ka dhacay Baydhabo ee la xiriiray xariga Roobow waxaa ku dhintay dad, waxaana loo xirxiray dad badan. Guushii lafta gareen hambalyo iyo sacabtu mid badan kama aanay jirin magaalada Baydhabo ee Muqdisho, waxaana markaasi ay isugu soo ururtay uun aamus iyadoo doorashadii Koonfur Galbeed saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa. Maamul goboleeda soo socda ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ka mid ah qodobada aanu eegi doono. Dooda arrimahaasi ku saabsanna waxaa marti noogu ah quburo ay ka mid yihiin Dr. Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ah ururka cilmi baarista tala wadaag iyo Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid oo qabiir lafagura arrimaha Soomaaliya. Labadaba waxay toos u fadhiyaan studiyaha BBC-da magaalada Nairobi. Dr. Axmed Cali Khayre oo ah qabiir qawaaniinta caalamiga oo ay ahayd inuu studiyaha nagu weheliyo, laakiinse bannaanba xagga cimilada ku saabsan oo ka dhacayay afaafka hore ee dhismaha BBC-da ayuu ku xayirmay kadib markii ammaanka aad loo adkeeyay. Hase yeeshee, waxaanu rajaynaynaa qadka telefoonka inuu uga qayb qaadan doono barnaamijka. Waad mahadsantiin marka hore dhammaantiinba dhegeystayaasha ayaa iyaguna fikradahooda si cod iyo qoraalaba uga qayb qaadan doona barnaamijka. Aqyaarta soo dhawaada marka hore, su'aasha ugu horeysa waxa ay noqon doontaa dhinacyadii ka horjeeday doorashadii Koonfur Galbeed markii natiijadu ay soo baxday oo madaxweyne cusub la doortay, maxaa aamusiyey? Gudoomiyaha baarlamaanka Mursal oo dalbaday siidaynta Roobow iyo in uu xaq u leeyahay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu ka qayb qaato, beesha caalamku wax wara kama soo saarin, bulshada rayidka sidoo kale. Marka bal maxaa lagu fasiri karaa markaasi natiijadaasi iyo dhinacyadii la rabay inay ka qayb qaataan oo aan ilaa hadda wax wada hadala ama markaasi aan wara ka soo saarin? Ugu horreyn waxa aan u baaqayaa Dr. Gacal studiyaha Nairobi. بسم الله الرحمن الرحيم ومهاتسان تهي آدن أدقى إيو بحضة بي بي سيدة إيو دقيستياشا برنامج كان سؤالهاس أد نوي دي سي وحان هورا اللو بارتي أما اللي أغي هاي سومالي دو مركي أي ترتمان أما لقالو أولولا دورشو غفك صوبحو انت بادن والا أقبلا ساس أي نخصوص عطي وحان اللو أقبلا يا mar haday dhamaatay arintii Soomaalidu ma taqaano inay ka daba tagto ama ay sii wado muxuu ahaay ololaha. Marka labaadna xeer ayaa qabsanaya Soomaalida oo ay inta badan ixtiraamaan qofku markuu kursiga ku fadhiisto in lagu tixgeliyo oo loo daayo, laakiin marka hore isjiijiid iyo ay ka horeyso iska qabsi badan ay ka horeyso. Marka doorashadii Koonfur Galbeed, dabcan markii uu soo baxay madaxweynaha hadda la doortay Cabdicaziis iyo markii ololuhu uu socday aad bay u kala duwanaayeen. Intii xataa kasoo horjeeday in badan oo ka midihii way u hambalyeeyeen, in badan oo ka midihiina way taageereen. Midda labaad, doorashooyinka gobollada sidoodaba markii laga reebo Puntland inta kaloo dhan waxay hadda ka hor ku dhismeen si qarba qarba ah oo degdeg ah oo dadku aysan si degan aysan wax u dooran. Sidaas darteed ayaa mar walba waxaa ku jiray dadka in badan oo ka midihii inay mucaarad ku yihiin. Madaxweynaha labaad oo hadda la doortay, kii ka horreeyey waan ognahay
ayadoo la isku haysto south west ama koonfur galbeed lix gobol ha laga dhigo iyo maya saddex ha laga dhigo ayaa degdeg waxaa lagu saaray madaxweynihii ka horreeyey. sidaas darteed ma aysan jirin dadka reer koonfur galbeed damaashaad iyo dabaaldeg badan hore uma lahayn. arrinta ku saabsan codsigii guddoomiyaha iyo roobow oo ka maqnay doorashadana waxaan isleeyahay waa kuu soo laabanaya dhagacal qodobkaasi, bal dr bulsaliid oo studiyaha kugu ehliyo ayaan isagana siinaya aragtidiisa ku aadan isla su-aashii aan ku weydiiyey. dr bulsaliid. bismillah, aadan aadan umahadsan tahay saaxiibkii gacalna, waan salaamayaa khayrana insha allah waa nagu soo biiri doona guud ahaan shacabweynaha soomaalida ibaahda b b c da nawada dhegeysanayna, waan salaama. intaas kadib sida aan ka wada warqabno dhammaanteenba, siyaasadda soomaalida halbeeg laga cabir qaata ma lahan. bay dhammaan markaa fiirisid doorashadan tii ka horreysay iyo xataa nidaamka hadda soo baxayo lafta galeen uu madaxda ka yahay iyo kii ka horreeyay Sharif Xasan, markaad fiirisid sharciyad ma jirin asaas u ahaan lahayd in si sharci ah Shariifka looga wareejiyo ciddii soo baxaysana ay ku soo baxday sida haddaba lafta galeen ugu soo baxay. qodobka saddexaad isagana muhiimka aan saddex kale usii kala jabiyo isagana waxaa weeyaan qaabkii xukuumadda federaalka jamhuuriyadda ay u maareysay faragelintii iyo taageeradii ay murashaxiinta qaarkood siisay, qaarkood aysan u muujinin kala sheegashada xukuumadda inay sheeganaysa inay u baahanta jamhuuriyadda maadaama iyada loo doortay inay wax walba indhaha ku hayso gacantana geliso, iyo maamulada inay biyo diideen oo ay leeyihin annaga dastuurra gaara leh doodii ka taagnayd kasiko qaabkii xukuumadda ay u maarayso aan fiicnayn. si kastaba se markaad fiirisid cashar fiican ma aha oo hadda na tusaalaynaya in Kismaayo lala aado ama Garoow lala aado ama xataa maamulada kale ee Muqdisho labada kun iyo labaatankii wixii ka dambeeyay lala aado. midda labaad, waxaan aaminsanahay kow in aan isla fiirino bal waxa soo bixi doono kale inaan wada sugno, inay aada muhiim u tahay oon aada loogu degdegin in hadda lafa guro maadaama dad badan ay weli aamusan yihiin, iyo ugu dambeyn inaan aaminsanahay in weli uu xal jiro oo wax un la dhoodhoobi karo, hadda wax laga shaqayn karo marba haddii wixii ay dhaceen. waayahay dr bursiid, waa mahadsan tahay. dr gacal, ma isleedahay sida loo maamulay doorashadaasi si ka habboon oo ka qurux badan ayaa loo maamuli karay? horta mar kastaba way dhacdaa markii la rabo in tallaab la qaado in arrimaha farsamooyinku ay wax ka khaldamaan, laakiin ujeedada ugu weyne sow saaxiibkay bursaliid u sheegay ay dowladdu ka lahayd waxay ahayd maamulada oo u bartay markii hore keli daaqnimo iyo inay iska socdaan in la hoos keeno dowladda federaalka ama ay hoos yimaadaan. sidaas darteed ayaan waxaan arkaynaa doorashada cidda kaliya oo kasoo qayb gashay waa markii koowaad dowladda Soomaaliya golayaasheedu ay kasoo qayb galeen wasaaradda arrimaha guduhuna iyadu ay sharciyeysay ama ay aqoonsatay halkii berigii hore ay ka qaybgeli jireen ama ay imaan jireen waqtigan oo kale loogu yeeri jiray laakiin dr gacal, haddii aan kaa dhexgalo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka waxaa lagu eedeynayay in musharaxaasi iyadu ay wataan oo weliba ay ku taageereen dhaqaale iyo macnawiyaad kale, marka dad badan baa sidaasi aaminsan, dadkaasi maxaad ku qancin kartaa? dadkaas waxaa laga yaabaa qaabkii horoo lagu dhisay maamulada ama ay ku shaqayn jireen iyo qaabka hadda dowladdu waddo oo kala duwan inaanay weli la qabsan, ama laga yaabo inay u arkayaan faragelinta dowladda laga fasiranayo waxyaabo gobolaysiya ama waxyaabo qabiila waxaas laga fasirayo. laakiin hadda ayaa waxaa laga rabaa madaxweynaha la doortay inuu farqiga ku kala dhex jiro ama khilaafkiisa oo dhex maray xilligii ololihiisa inuu hadda baabi'iyo meesha ka saaro. dowladda federaalkana waxaa laga rabaa sida ay uga qayb qaadatay hadda doorashada inay ka qayb qaadato in la xalliyo hadday odayaal dhaqan ahaan lahaayeen iyo hadday siyaasiyiin ahaan lahaayeenba inay ka qayb qaadato dib u heshiisiinta iyo midnimada loo samaynayo dadka reer koonfur galbeed, sidoo kale inay la garab taagnaato taageero maadaama musharax ama madaxweyne ayaga taageersan ama dowladda federaalka taageersan la keenay waa inay kaalinteeda kasoo baxdo, asaguna dhinaca kale waa inuu dhammeeyo khilaafaadkii iyo isqaqabsigii ka dhashay doorashadiisa. waayahay taasi dr gacal, waa in horey loo socdo oo wixii dhacay la iska iloobo, laakiin
qaabkii ay doorashada u dhacday yani ma aragtay ma isleedahay waxay ahayd in qaab ka duwan ay u dhacdo marka la fiiriyo doorka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in haatan habka ay u dhacday doorashadaasi ay tahay mid ka duwan kuwii hore door ahaan waa maxay qaanuuniyan marka aad bal eegto doorka ay dawladdu ku yeelan karto maamulada gobolada oo kale aadna anaga waxaan qiimeynaynaa meeshaan shalay joognay iyo meesha maanta la joogo shalay waxaan joognay musharax kasto ama dawladda federaalka ama gobolada in la yiraahdo ajnabiya wato in la yiraahdo ajnabiya dhaqaale soo siiyay oo ku gelaya doorashada in la yiraahdo muxuu ahaay dadka lagu kaambeyn gareeyo ama ololaha loo adeegsado dowladda federaalkan idinka difaacayaa waxaana idinku xirayaa beesha caalamka waa tahay laakiin hadda waxa la leeyahay shalay ajnabi ayay taagneen laakiin maantii dowladda ayaa wadato iyo dowladda ayuu ka soo horjeedaa arrintaas maxaa dalteeda waa lagu xalin karaa idinla jirkeeda haddii laga soo gudbay marka dad badan waxay u arkayaan guul inay tahay oo hal tallaab hore loo soo qaaday cidda faragelinta laga sheeganayo hadda inay tahay soomaali iyo dowladdii federaalka aheyd oo dalka dhan hoos imaanayay inay tahay cidda laleeyahay dhaqaalay keentay inay dowladdii tahay oo ay xaqba ku leeyihiin koonfur galbeed siyaabaha loo maamulay hadday wax ka khaldan yihiin waa waxyaabo farsamooyin aan isleeyahay oo dib laga sixi karo laakiin ujeedada iyo hadafka iyo aragtida hadda lagu sameeyey doorashadaas ama dowladdu ay ka lahayd waxaa muuqato inay guulaysatay hadda kadibna aysan helaynin qiil aan lagu taageerin madaxweynaha koonfur galbeed iyo shacabka koonfur galbeedba waa tahay dabcan doctor axmed cali qayre ayaa nagu soo biiri doono oo dhinaca qaanuunka iyo wax badan noo ifin doono balse doctor bruselido markaad fiiriso xarigii musharax roobow iyo doorashadii laga reebay ma isleedahay waxay ahayd hab waafaqsan qaabka qaanuunka doorashooyinka ee gobolada iyo markaad istiraa fiirisoba in dowlad goboleedyadu ay noqdaan kuwa iyagu dadkooda doorta xertii hore oo dastuuriyan aan ku noqday intaanan roobow ka hadlin dastuurka markaa fiirisid ama midka ku meelgaarka oo heer qaran oo federaalka noo yaalla ama xeer hoosaadada ee maamul goboleedyadu leeyihiin marka la fiiriyaba waxa heshiis laga yahay dhammaantood in xukuumaddu aanay faragelin karin waxyaabaha ka socda maamul goboleedyada gudahooda ilaa iyo inta aanay wax qadiyad ku saabsan soo gaarin oo xuduud iyo arrimo dibadeed iyo maaliyad iyo gaashaandhig iyo wixii lamid a laakiin labadaba waxay isla qirayaan in qaab la tashi loo wada shaqeeya haddiiba wax fiican ay ka soo baxeen doorashooyinka baydhabana waxaa la dhihi karaa fariinta keliya waxay ahayd in xukuumadda maadaama waayadan maamul goboleedyadu ay madax adkaayeen in xukuumaddu ay cududeedii isticmaashay markaana ay dalka inay iyada ka talisa ay sheegatay laakiin hal in la halmaamo marna ma aha fariintaas loo diray maamul goboleedyada hanjabaadda akasuku xukuumadda iyo maamul goboleedyada bulshada rayidka axsaabta siyaasiga iyo qof kasta oo danaynaya jamhuuriyadda waa in maanka lagu hayaa in dalku u baahan yahay uu turis inaan la isfaragelinin in wadahadal siyaasadeed iyo dib u heshiisiin deg dega la galo dalkana loo tashado aan la isu cudad sheegin sidii maamul goboleedyadaba ay horay xukuumadda xoog ugu sheegteen haddana iyaduna ay bilowday inay isbarbar taagto meel iska saarto inaanay meelnana geynin aan usoo noqdo marka su-aashaadan saalamino mukhtaar roobow qaabka aan ay wax noo soo gaareen loo qabtay ma ahayn qaab sharciyadda waafaqsan oo dee ciidanka xiray ciidan soomaaliyeed ma ahayn sida la sheegay xataa amisom way iska bariyeesha waxay tiri shaqo kumaanaan lahayn xarigiisa inuu sharci yahay inuusan sharci ahayn doctor khayran u dayn doonaa oo qawaaniinta caalamiga bal fiiriya laakiin hal arrin waa muhiim weeyaan haddii soomaalidu ay gaartay heer isla xisaabtan dembiilayaal baa labada aqal ku jira kuwa madaxweyne gobolayaal noo ah kuwa madaxweyneyaal qaran soo noqday weli soomaalidu dad badan oo u eedaysan weliu faraq uu u dhexeeyo eedaysanaanta iyo dembiilinimada weliba uu yahay faraq aad u weyn haddana dad badan baa noo jooga dalkana wuxuu joogaa xilli dib u heshiisina xilli qof gaara toosh lagu faydo ma jirto xukuumaddana waxaan aaminsanaa sida haddaba doorashadan si ka fiican ay u qaban kartay mukhtaarna si ka habboon siday wax yeeshay inay ula tacaamuli kartay waqti badanna waan aaminsanaa inay isa siiyeen ayaga iyo isagaba ay ku wada hadlaan meel uun in madax adaygu ka soo jeeday doctor bruselid marka aad fiiriso doorashadaasi sida ay u dhacday iyo qalalaasihii hareeyey iyo natiijada ka soo baxday ma isleedahay reer koonfur galbeed wixii ay ku haminayeen ayay heleen oo natiija oo halkaasi ka soo baxay wal uma malaynaysaan horeyba u iridi halbeeg siyaasadeed oo hadda aan ka cabir qaadano maba yaalla meesha waxa kale oo reer baydhaba hadda aanay wax badan u hadli karin oo xaq badanoo hadda ay ku doodi lahaayeen inuu ka maqanya aanay u sheegan karin waxaa weeyaan
nin kala isuu qabay inuu ka aqli badan yahay dadka oo dhan oo xoog ku haystay marka hadii nin kale oo asna sheeganaa inuu dadka aqli badan yahay oo xoog ku qabsaday inay iska aqbalaan way ku khasbanaan doonaan ilaa dadka Soomaalida ay u baxaan in la wada hadlo oo dib u heshiisiin dhab ah siyaasadeed la wada galo oo wixii isla rabo laga wada shaqeeyo ay dadku meel ka wada noqdaan laakiin qaabkii xukuumadda ay u maareysay ma aheyn qaab dastuurkana ku bannaan xeerka Soomaaligana ku bannaan xataa mustaqbalkeena siyaasadeed si kala cadeyn kara oo ay Soomaalidu ku tashan karto in garoon aan la faragelin doonin kismaayo aan la faragelin xataa had shaki ka jira 2020 qaabka doorashooyinku u dhici doonaan hadiiba bay dhabal arkay wax noqdeen Dr. Basaliid iyo Dr. Gacal aad baan mahadsantiin halkani waa BBC barnaamijkuna waa dooda jimcaha oo maanta aanu ku eegayno natiijadii ka soo baxday doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed oo waliba qowradu ay si weyn u la fagurayaan bal markana aanu eegno dhigistayaasha ra'yigooda oo si cod ah noogu soo dhiibtay Alek BBC waa Bashka Cabdi Xasan Faare oo jooga magaalada Muqdisho hadaan ra'yi ka dhigo barnaamijka dooda jimcaha run ahaantii in qaabkii in dowladda Soomaaliya ay u qayb qaadatay doorashadii in ka dhacday Koonfur Galbeed maahan mid qurux badan in waxayna ila tahay in dowladu wax badan ay ka bedesho in qaababka ay u taakuleynayso ama ay u qaab qaadan doonto doorashooyinka soo socda ee maamul federaalyada waxana muhiim ah in dowladu ay aad u madax banaaneyso in doorashooyinka ka dhacaya ee maamul goboleedada si ay u dhacdo in doorasho xalaal ah oo shaq badan ku jirin laakiin mid ay baydhabo ka dhacdo waxay ila tahay in shacabka in bay iyo bakool ay sawli si wanaagsan ugu qanacsaneen Assalamu alaykum BBC magacaygu waa Sidiiq Aadan Xidig oo jooga Caabud Waq runtii doorashadaas dad badan kuma ay qanacsanayn oo waxaad moodaa runtii in lagu xaglinayo dawladdu inay nin maqaar saar wadato oo ayadu ay soo maartay keensatay marka runtii waxa fiican lahayd dadku waxay xor u yihiin ayagu oo ay soo doortaan ay ku kalsoon yihiin in ay meeshaas laga soo doorto ayaa wanaagsanaan lahayd marka waxaad moodaa dadka reer Koonfur Galbeed in sida ayaguba ay u arkaan la afduubay oo runtii aan lagu qasbay wax maartay aysan ayagu raalli ka ahayn waxaan idinka dareemi kartaa runtii sida aan lagu banaanbaxin ninkaas oo aan loo hambalyeynin oo aan banaanbaxyo oo dhowaan baydhabo iyo degmooyinka kale maxaa laga filan karaa ninkan ayaan weydiinayaa aqoonyahanka galab falanqeynaya barnaamijka Assalaamu alaykum BBC magacayga Balaaray Faisal Maxamed Bakal oo ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed runtii hadeen fikirkay ku dhiibada dooda jimcaha geeka doorashadii ee Koonfur Galbeed oo muddo badan waqti qaadatay oo muddo kordhin badan la ka daray oo hata si habsami leh dhamaatay oo muuqatay mid og aan ku rimis oo haayti nan dooran doorada haayti runtii dhidi masuulkii oo lanku tira galay oo dabada laha kuryaayna way dooraday walaw ay shacabka Koonfur Galbeed aan ka faraxsanayna runtii haddana mayba laha dhawaaye oo mayba laha nan hilqaadi qaada leeri usiina mayba ilaahay ku tooga intiisa garab sheela gala tan kale dawladda federaalka maadaama ay maamuladii handhikatay oo may leeraa intii ay faragelin lay ku wada maamuladu Jubbaland iyo Puntland mayba xajay intii doorashada si sharaf leh oo may leeraa xalaal ah oo aan dhii doonto dhegeystayaasha BBC da ee ra'yigooda noogu soo dhiibtay dhinaca Facebook aad iyo aad bay mahadsan yihiin waad maqlayseen dhegeystayaasha BBC da doorashadii way dhamaatay si kastaba ku dhacday walaac badanna waa ay muujiyeen mar xaal laga filin kara markaasi maxaa natiijo ah oo hore loogu sii socon kara oo in la dhaayo boogihii ka dhashay doorashadaasi iyo in hore loo socdo waa maxay waajibaadka haatan hor yaala madaxweynaha cusub ee la doortay iyo waliba baarlamaanka markaasi Koonfur Galbeed Dr. Gacal ayaan u baaqayaa in aadan wa mahadsan tahay waxaan rabaa wax yar inaan ku laabto arintii uu ka hadlay saaxiibkay Bursaliid oo ku saabsaneed faragelinta waxaa jirtay dawladda federaalku waxay ku qasban tahay inay farageliso maamulada sababtoo ayagaa faragelinayo haddana ayagu faragelin ma noqonayso mana dhici karto waddan isku hal ah inuu faragelin la'aan ahaado maamulkan maamulkii ka horreeyey oo hogaaminayay madaxweyne Sharif Xasan waxaan ognahay 2015-kii intaunu gaarin hal sano waqtigiisuba wuxuu calan ka suray degmada Wadajir gobolka Banaadir deegaanka ka tirsan oo la yiraahdo Jazeera waa la isku dagaalay oo ciidana loo diray arrintaas xuduudan anaga iskale iyo malahay waxaad ka tirsan yihiin gobolka Banaadir marka uma arko ama ma dhici karto aslan dawladda federaalku iyo gobolladu inaan isfaragelin maxaa yeelay dawladdu gobolladii ay u tahay dawlad maamuladuna dalkii ay ka taliyaan marka faragelinta waxaan rabaa inay ahaato mid positive ama mid wax wanaajinayso laakiin aanay ahaanin mid laakiin faragelin looma baahno haddii la yiraahdo marna ma soconayso dhowr dawladood oo dalkii
kuwada nool ma soconayso arrinta ku saabsan dib u heshiisiinta oo ka hadla saaxiibkay waxaan u arkaa waxna waa dowr ay leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo dadka la rabo ee dadka soomaaliyeed iyo gobollada dhan la rabo inay heshiiyaan waxna waa dowr laga rabo dowladda oo inay soo celiso sharcigii iyo kala dambayntii iyo hadday dhibaato meesha ka imaanayso inay adeegsato mararka qaarhadiaanka dhexgalo dabcan dastuur ayaa jiro habka ay u dhaqmayaan gobollada iyo xuduudaha iyo guddi khilaafaad ayaa jira taasi waana waxyaaba federaalku uu la yimid oo kolley waqti badan u baahan in gobol kasta iyo dowlad goboleed kasta in la xaliyo ama la jeexo xadkeeda laakiin markaad fiiriso haddii maamuladii aad ku eedaysay inay iyagu faragelin ay dowladda dhexe ku hayeen dowladdii dhexe hadday faragelin kala hortagto sow markaasi ciddii awood lahaa adkaata maahan oo sharcigii halkaa laguma tumanayo waxaan isleeyahay hadday cid u adkaanayso waxaa roon inay dowladda federaalku adkaato bikoos ayadaa u dhexayso gobollada laakiin gobol kamidii hadduu adkaado ama qaar kamidii ay adkaadaan ama gobolladii ay ka adkaadaan dowladdii federaalka waa tii dadka soomaaliyeed ay raadinayeen dowlad la-aan ayagoo gobol la haysto muddo 30 ku dhow marka taasi ma noo keenayso ama nagama bixinayso in dalkii uu ka baxo kala qaybsanka iyo kala qoqobka marka waxaa loo baahan yahay arrinta xoogga uu soo qaaday saaxiibkay iyadana dowladda mararka qaar ayaa waxaa waajib ku noqonayso haddii amniga iyo kala dambaynta iyo sharcigu uu galo khalkhal galo ama dhibaato uu galo inay mararka qaar arrintaas xoog ku dhammayso marka laakiin waa in mar walba sharciga la waafajiyo ayadoon sharciga laga tegin waxaan rabaa inaan usoo laabto su-aashaadi marka maxaa laga filan karaa anigu waxaan isleeyahay maamulkii hore u jiray koonfur galbeed wax ka weyn oo ka muhiimsan ayaa laga filan karaa maamulkan mar haddii uu taageero iyo gacanba ka haysto dowladda federaalka waxaa laga fili karaa oo laga rabaa arrinta koowaad sida uu shalaba u sheegay madaxweynaha cusub inay u noqoto dib u heshiisiin loo sameeyo beelihii iskhilaafay iyo xoogagii siyaasadeed iyo odayaashii dhaqanka kadibna midda ugu muhiimsan ee laga sugaayo madaxweynaha waxaa weeyaan inuu u furo reer koonfur galbeed wadada muqdisho iyo isku xirta ee baydhabo inuu xureeyo gobollada kale ka maqan muxuu ahay maamulkaas weli ku jiro gacanta al-shabaab waxaa laga rabaa inuu horumar iyo mashaariic u keeno gobolka shaqala-aanta iyo dhibaatada ka jirto waxaan ognahay gobolkaas inuu yahay gobolka ugu muhiimsan ee soomaaliya ugu dadka badan ugu horumarka yar ugu nabadda jecel haddana ugu amniga daranbadanaasugaysa dr gacal aad baa u mahadsan tahay dr bruseliid waad maqlaysay dr gacal oo wuxuu yihi haddii cid adkaanayso dowladdu inay adkaato ayay tahay maxaa ku jaban haddii dowladda ku meelgaarka dowladda federaalka aan dhehe ee soomaaliya iyadu ay markaasi adkaato sida dr gacalba u dhigay horumarka iyo barwaaqada uu dr gacal sheegayse ma isleedahay waa la gaari karayaa aadano aniga horta waxaan ahay jamhuuri baan ahay marka laga yimaado shareecada wax ka sokeeya oo kale oo iga gadmo aan jamhuuriyadda ahayn male marka haddii la helay in xukuumadda federaalka hadda muqdisho noo joogtaa inay min ras camboni ilaa ras casir ilaa zeylac ay gacanta ku qabato waxaan caawa ka jeclaan lahaa malahan laakiin laba arrimood waa kow horta hadda waxaan fahmi karaa tan iyo dhammaadkii afartameeyadii sababta qabaa'ilada soomaalida ee labada webi dhexdooda degaa ay federaal weligood u rabi jireen waxaad moodaa dagaalkoodu inuu ahaa faragelin mar walba ay muqdisho iyo madaxda qaranka ay ku hayn jireen qaybtii ay ku lahaayeen qaybtoodii qaran inay waayi jireen markastana sidan loo walaaqan jiray si marka loo dhigo waxaan hubaa ninkii meesha ka tegey iyo ninka hadda yimid marka la isbarbar dhigo inaanay kii hore u xiisi doonin kana ay shaqo badan u taallo oo ay ka mid tahay inuu laanqoyan dadka u fidiyo dib u heshiisiin dhaba inuu sameeyo shaqo badanoo u taallaana midda u horreysa inay tahay in bal dhaawacyadii dadka gaaray iyo boogihii iyo dhayidoodii iyo wixii la mida intaas marka aan ka imaado xukuumadda waxaad moodaa inay xoogax yar ka badbadisay colaadii loogu qaaday maamul goboleedyada shirkoodii qaska ah ee kale hore kismaayo ka dhacay ay golaha ku samaysteen heer ay gaareen inay jiritaankii jamhuuriyadda shaki geliyeen oo ay yidhaahdeen 90% annagaa dalka ka talina khayraadkao dhanna annaga ahayna sidaas daraaddeed umaba baahnin heer ay ku sigteen inay garow shir ku qabtaan marka markaad fiirisay sida aanay dastuuriyan
xataa si bani aadannimo ah oo xisaabtan loo dhexdhexaysa inaynay u hadlaynin mararka qaarkood waxaad ku siganaysaa inaad indhaha ka qabsatid khaladaadka dowladda laakiin labadooda waxaad moodaa khaladaad qidadeed oo taagta kale inay mid istaraatiijiyadeed ku saxayaan hadda marka waxaad moodaa fariinta ugu muhiimsan oo la rabo cid kasta oo soomaaliyeed inay gaarto inay tahay muhiimadda ay dib u heshiisiin dhaba oo siyaasadeed in la galo inay tahay hadda in la joogo in xukuumadda looga fadhiyo inay gogol deg deg u fidiso mucaaradkan ay wadahadal dhaba la gasho maamulada dhimanna ay faraha ka qaado qodob muhiim ayaa jira oo dhinaca ammaanka ah oo goboladaasi aanay isku gudbi karin waddada isku dhexaysa magaalada muqdisho iyo baydhabana ay xiran tahay marka aad fiiriso khilaafaadka ka jira halkaasi maxaad isleedahay qodobkaasi ammaanka waa lagu gaari karayaa mar haddii hogaamiye cusub oo ay dowladdu taageersan tahay ama aanay ka didaynin uu soo baxay si kastoo hadalka loo dhigo waxaad moodaa in amniga suurtagalnimada ah inuu ka soo raayo ay aad u badan tahay si kastaba se wax badan waxay ku xirnaan doonaan saan aadan oo aaminsanahay qaabka ay xukuumadda u soo bandhigto qorshaheedii siyaasad ee amni iyo nooca kaalmo ee amisom u nta iyo guud ahaanba beesha caalamka laga helo laakiin wax walba waxay ka tolnaan doonaan sida xukuumadda ay u wajahdo iyo nooca soo dhoweyn ee dadka reer baydhabo guud ahaan maamulka koonfur galbeed ay siiyaan hogaamiyahooda cusub waa gartay aad iyo aad baa mahadsan tihiin doctor bursaliid iyo doctor gacal ayaa dooda ka qayb qaadanaya barnaamijkuna waa dooda jimcaha waanu ku eegayno dowlad goboleedka koonfur galbeed doorashadii ka dhacday ee uu ku soo baxay madaxweynaha cusub cabdicasiis lafta gareen saacadda studio haatan waxay tilmaamaysaa shantii iyo barkii galabnimo ayay tilmaamaysaa barnaamijka qaybihiisa kale waanu usii geli doonaa waxa kale aan rajayn doonaa in markaasi uu nagu soo biiro doctor khayre oo isagoo dhinaca qaanuunka markaasi kaga qayb qaadan doona halkani waa London waa hagaaga barnaamijku waa dooda jimcaha dabcan doorashadii koonfur galbeed waa ay dhammaatay madaxweyne cusub ayaa soo baxay isaga ayaa laga sugayaa marka in khilaafaadkii ka dhashay sidii uu ku midayn lahaa iyo sidii horey loogu socon lahaa asaga ayaa laga sugayaa iyo markaasi dabcan dowladda uu soo dhisi doono iyo xildhibaanada isaga doortay iyo shacabka oo loo baahan yahay inay gacan ka geystaan bal waxaa dadku isweydiinayaan markaasi doorashooyin kale ayaa soo socda oo dalka ka dhacaya oo gobolada puntland iyo jubbaland marka aad fiirisaan natiijadii ka soo baxday koonfur galbeed iyo sidii loo maareeyey maxaad isleedahay saameyn noocee ah ayay ku yeelan karaan natiijadaasi ay ku yeelan kartaa doorashooyinka ka dhici doona goboladaasi puntland iyo jubbaland doctor gacal dabcan aad bay isu saameynayaan oo dalka soomaaliya waa dal sidiisaba yar dadka soomaaliyeedna waa dad isku wada xiran oo noloshooda iyo saameynteeda oo isku wada xiran tahay marka siyaasad ahaan iyo nolol ahaanba way isku wada xiran yihiin dadka soomaaliyeed qodobka labaadna waxa weeyaan gobollada markii ay soo dhowaatay doorashadoodu ayay dagaal midaysan waxay ku wada qaadeen dowladda federaalka mar hadday ku qaadeen marka waxaa muuqato in dowladda federaalka hadday mar ku guuleysatay koonfur galbeed inta kalena inay qasab tahay ama dadka laftirkoodu ay ku qasbayaan cidda ka soo baxayso inay tahay cid raacsan ama la shaqaynayso dowladda federaalka waxaa naga dhammaadaan dhihi karnaa halkaas waqtigii la dhihi jiray dadka dowladda ayaan idinka difaacaynaa iyo dowladda ayaa wax idinka qaadanayso iyo dowladda wax dheeraada qaadanayso marka waddadii hadda ka bilaabatay koonfur galbeed waa dhici kartaa qaarkood way ka duwan yihiin maxaa yeelay puntland iyo way kala duwan yihiin koonfur galbeed laakiin ujeedooyinka iyo waxaan isleeyahay mabaadi'da lagu dooranayo ama uu ku soo baxay cabdicasiis ayuu ku soo bixi doonaa madaxweyne kastoo gobollada ka imaan doona waa dhici kartaa faragelinta dowladdu laakiin maisleedahay qaybna ka muuqato maisleedahay doctor gacal galaangalka ay dowladdu u lahayd koonfur galbeed iyo saameynta ay ku yeelatay suurtagalnimadaasi way u yeelan kartaa gobolladaasi mise way ku adkaan kartaa maadaama marka la fiiriyo ciidamo amisona aanay ka joogin ciidamo dowladdii dhexe aanay joogin marka habka ay u martay koonfur galbeed iyo habka loo mari karo gobolladaasi soomaaha kuwa kala duwan hadda waxaan ogaanay muxuu ahay ciidanka iyo arrimaha amniga iyo wixii la saabsan waa waxyaabo kaabiyaal oo laga yaabo dowladda inay kabeen laakiin arrinta guud ujeeddada guud ee ahayd in
dowladda federaalka iyo goboladu ay isku xirmaan iskuma khilaafsana arintaas laakiin dhinaca farsamada way isku khilaafi karaan laakiin dadka laftirkiisa waxay hadda u heelan yihiin ama shacabka goboladda inay doortaan cid horumarinaysa lana shaqeynaysa dowladda federaalka halka ay markii hore ka ahayd cid dhahayso ama u ballan qaadayso inay howlo kale u qabanayaan ama adduunka kale ku xiraayaan ama beesha caalamka ku xiraayaan marka hadda ololaha waxaan isleeyahay wuxuu ku qasban yahay musharax kasta oo raba inuu ku guuleysto doorashada inuu ku ololeeyo inuu la shaqeynayo gobolkaasna ku xiraayo dowladda federaalka marka taas kuma kala duwana laakiin arrimaha farsamooyinka way ku kala duwanaan karaan iyo markaad fiiriso musharaxiinta u sharaxan gaar ahaan puntland oo doorashadooda ay soo horeyso ma jiraan musharaxiin isleeyahay waxay u janjeeraan dhinaca dowladda federaalka ama markaasi way u dhundoleelaan arrimaha ay wadato beryihii dambe musharaxiinta aan maqlaynay oo dadka u khudbeynayay waxaa hadalkooda ugu weyneed ama ugu muhiimsaneed musharax kasta inuu leeyahay waxaan la shaqeynayaa dowladda federaalka waxaan dhisayaa dowladda federaalka puntland waxay ka qayb qaadanaysaa hooyo u tahay dowladda federaalka markii laga reebo madaxweynaha hadda joogo inta kaloo dhan waxay ku kaambeengareynayeen inay dowladda la shaqeynayaan marka waxay ila tahay haddii intuba ay dowladdii la shaqeynayaan uma baahna dowladdu marka inay shaqsi gaara iyo hebel gaara ay ka qaadato laakiin xaaladda koonfur galbeed waxaa laga yaabaa inay ka duwaneed oy ahayd xaalad gaara waya dr bursaliid waad maqlaysay dr gacal fasiraada uu bixiyey bal markaad fiiriso dabeecadaha iyo siday u kala duwan yihiin koonfur galbeed iyo puntland doorashooyinka ka dhacaya iyo saameynta ka dhalatay kuwii ka dhacay koonfur galbeed ma isleedahay wax saameyna way ku yeelan kartaa ama dowladda federaalka ay markaasi galaangalka ay u lahayd koonfur galbeed mid lamida ayay u yeelan kartaa puntland aadan waxaad moodaa inay si u kala duwan yihiin labada maamul reer garoowe aan dhaho ama guud ahaanba reer punt waxaad moodaa inay yihiin dad xadaariyiina oo dadka soomaalida ilaa 8 camal si uga yara horreeyo maamul dhistay ka hor shirkii carta 2 sano ma jiro joogitaan ciidamo ajaanib ah oo muqdisho ama amisom ha noqdeen ama un ama qolo kale ha noqdeen oo toos uga amar qaadan kara taariikh ahaanna waxaad moodaa si un hogaamiyaha maamulka garoowe in noocun cadaawadah iyo isbarabixin ay kala dhexaysay madaxda sare gaar ahaan madaxtooyo muqdisho tan iyo heshiiskii kampala ee 2011 sidaas daraaddeed nooc xasaasiyada baa jirta oo khasbi doonta saan aaminsanah inaanay xataa xukuumadda dhexe ku degdegin in noocun rab ha noqday farogelina in garoowe lala aado arrinta kismaayo inay ka yara duwan tahay baad moodaa leanna waxaa meesha jooga ciidamo amisom waxaa jooga etoobiyaan amisom iyo kuwa ka madax bannaan sida la tuhunsanya walow aan xaqiiqo lahaynin waxaad moodaa in casharadii baydhaba laga bartay si loo yara dabaqi doono oo lasii qurxin doono khasab waxaa noqon doonta ah hogaamiyahoodaas axmedooba inuu meesha ka bixi doono laakiin uunusan si fudud ku bixi doonin xukuumaddana isku dayi doonta inay wax badan ka barato casharkii baydhabo si kastaba waxaan u malaynaa inay kismaayo iyo garoowe iyo muqdisho iyo maamulada kale wax u dhiman yihiin oo doorashooyinka 2020 xataa kadib noqon doonaba inay khasbaysa in soomaalida ay u baahan yihiin in markaan si jamhuuri ah loo fakaro dalkiina laga wada fakaree koox gaaroo meel fadhida dantooda iyo nin meel iska sii haysto keligii dhuuqaya dantiisa aan la fiirinin ee si guud jamhuuriyadda looda fiiriyay in xalka inuu ku jiraad moodaa waa tahay aan ku soo laabto markan koonfur galbeed iyo doorashooyinkii dabcan musharaxii lahaa tartan adag ayuu la geli doonaa madaxweynaha cusub ee haatan la doortay lafta gareen mukhtaar roobo waa uu xiran yahay dabcan dooda ha ka dhalato qaabkii loo maray xariggiisa maxaad isleedihiin mustaqbalkiisa uu ku dumayn karaa ma sidaas ayuu xirnaanayaa mase mar haddii haatan doorashadii ay dhammaatay xal iyo safgarad ayaa laga gaari karaa ayaa isleedihiin dr gacal mukhtaar roobo dabcan arrinta ku saabsan arrintiisa waa laysku khilaafsanay soomaalidu in badan oo ka midihiina waxay u arkaayeen inaysan sax ahayn mukhtaar roobow hadda inuu madaxtinimo u tartamo in badan oo soomaalida ka midina waxay u arkaayeen inay sax tahay inuu u tartamo laakiin hadda arrintii waxaad moodaa inay dowladda federaalku soo gebagabaysay ama ciidankeeda ha adeegsato ama ciidan kale ha adeegsate asaga hadda ma ahan kow rag badan oo waxaa jiray ka soo baxay shabaab ama ka yimid dowladduna ay hadda iyo mar horeba ay waddo marsiisay marka waddooyinkaas ayuu marayaa uun saan isleeyahay kama duwanaan doono raggii horoo ka imaan jiray shabaab marka
tan hadda saameyn ma ku yeelan doontaa? Dabcan saameyn ay ku yeelan doontaa asaga taageerayaashiisa iyo dadka ka soo horjeeday mucaaradsanba mustaqbalkiisa waxay ku yeelan doontaa saameyn ay ku yeelan doontaa. Laakiin dowladda federaalka waa caddahay waddada ay marsiinayso. Markii horena waxaa la diiday waxay ahayd waqtigan maaha waqtigii uu tartami lahay Mukhtaar weli waxbaa dhiman. waxaas dhimanna dad badan ayaa dareemaya ma aha dowladda kaliya inay ka dhiman yihiin. marka haddana waxaan isleeyahay waddada unbaa la marsiin doonaa. waddo kale ma jirto. waayahay Dr. Gacal waa mahadsan tahay. waxaan ugu soo biiray Dr. Axmed Cali Qayre oo aan qodobkaasi la sugayay. Dr. Qayre, aad iyo aad baad mahadsan tahay. waa ku xumahay arrimaha xagga ammaanka ah ee ka jira agaarka daartan broadcasting house in ay ku xanibeen, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan haatan ugu soo biirtay doodda waxay ku saabsaneed Koonfur Galbeed. waxaan haatan maraynay xariga musharax Robow oo markaasi u sharaxnaa doorashada Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ahi ay qabatay oo ay tiri shuruudihii ma aanu soo buuxinin. marka aad fiiriso qawaaniinta dalka iyo kuwa caalamiga ahba, qaabka loo maray dastuurka dalka, marka aad fiiriso qaabka loo maray xariggaasi Robow, ma isleedahay waddadii saxda ahayd ayaa loo maray? waa mahadsan tahay saalimiin ikhiyaadka kaloo doodda ku jirtana salaamaya. ani waxaan isleeyahay Mukhtaar Robow wuxuu ka tirsanaa jiray ururka Al-Shabaab, heshiis ayuu ku yimid oo dowladda la galay. ani inkastoon dareensanahay macluumaadka lahayaan uu sheegayo inuu mar hore inuu yimid rabay, laakiin dowlado waaweyn oo awood le ay diidanayeen markii dambena iyagu ogolaadeen. haddana aan shaki ka qabo in xariggiisa iyo in arrin Soomaalidu u gacmo bannaan tahay aysan ahayn. haddaa intaas ka gudboon u imaado sharcinimada qabashadiisa, ani waxaan isleeyahay markii hore u imaanayay dowladda iyo dadkii kaloo la hadlayay gar ay u heli kareen iyo sharciyad inay shuruudo ku xiraan oo yidhaahdaan laba saxo siyaasadda ma geli kartid, sidaan baa lagaa rabaa, tan baa kugu xiran. laakiin markii oo magaalada lagu sii daayay oo uu issharaxay oo uu tegay gobolkaas, aniga waxay ila tahay laba arrinba inaysan sax ahayn. oo markii siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka la isku soo jijiyay la fiiriyo iyo markii qawaaniinta la fiiriyaba, soo dastuurku wuxuu si cad u leeyahay qofka muwaadinka wuxuu siinaa inuu siyaasaddana geli karo, tartan geli karo, lana dooran karo. soomaaliyana sidaan ognahay ilaa iyo 79-kii tacdiye ayaa ka dhacay, boqolaal kun oo qof ku nafwaayo ku dhaawacantay. soomaalidu mana ka wada hadlin, mana ka xisaabtamin tusaale ahaan oo kale. oo ilaa hadda inta la isku yimid harin yaro iska afgobaadsi ah oo ah xaaladalacan kasoo qaadna ma ahaan, soomaalidu ma wada hadlin. marka maadaama aan la wada hadlin, qof hadda gooni far loogu fiiqi karo inuu san jirana umaleynaa. maamula goboleedyada dhan iyo dalka qaybihiisa kala duwan iyo dowladii ku jiraan dad oo la tuhunsan yahay in arrimahaas qayb ka ahaayeen. marka asaga hadda in gooni uun farta loogu fiiqdo aniga sax ilama aha. tan kalena waxay tahay ciidamada oo Itoobiyaanka loo adeegsaday oo dadka shacabka ku xasuuqabaydabo, macnaha qiil iyo looma heli karo. waayahay Dr. Qayre, markaad fiiriso dastuurka dalka, marka muwaadin lasoo xirayo qaabka iyo wadiiqada loo marayo maxay tilmaamaysaa? qofka marka hore waa in la eedeeyo oo inta baaritaan la sameeyo, eedeyn lasoo gudbiyo, maxkamad ay xariggiisa go-aamiso waayo, macnaha layskama qaban karo. anay mid waan dareemi karaa siyaasad ahaan dowladdu in ay rabtay in maamul goboleedyada dad iyaga xoogaa u dhegan nugul inay keensadaan. aniga waxay ilaa taas xaqi u leeyihiin oo adduunyada dhan waa dhacdaa oo Maraykankaasoo dowlad weyna maamul goboleed macnaha guddoomiyaasha gobolka iyo waloo kala tartamaa, laakiin waa in lagu sameeyo oo lagu raadiyo qaab dastuurka ogol yahay oo nidaamka sharcigu ogol yahay oo keeni kara nidaamka dowladnimada oon raadinaynay inuu yimaado. laakiin haddii tusaale ahaan nidaam ama laaluush ama dad in lagu dilo ay tahay, waa nidaam dastuur ahaan aniga ay ila tahay inaynan sax aynan noqon karin. waayo Dr. Qayre, anagu ma hayno in dowladdu ay wax laaluusha ku bixisay Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka, laakiin markaad fiiriso su-aashaasi horeyna waa looga dooday intaadan ugu soo biirin doorka dastuuriyan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada, muxuu ku qeexayaa dastuurka Soomaaliya? dastuurka horta Soomaaliya sida aan ognahay qodobo badan oo waxaa jira aan si fiican u caddayn oo iska wada hor imaanaya. doorashada oo si toosa doorashooyinka ugama hadlayo, laakiin maamul goboleedyada waxaa loo madax banneeyey
يعني arrimahooda oo maxaa la yiraahdaa gudaha inay iyagu doorashooyinkooda qabsadaan inay nidaamkooda samaystaan guddiga doorashada oo heer hoose ay samaystaan nidaamkooda iyaga u madax bannaan oo in laga farageliyo nidaamka sharciga oo Soomaaliya qaabka hadda aan qaadanay oo federaalka ma ogola laakiin sida aan la socono nidaamkii dastuurka deertaan inta badan oo hadda keliyana ma ahan oo dowladdan keliya ma ahan ilaa iyo hadda 10 sano u dambeysay nidaam dastuur iyo wax raacaya ma badnayn oo macnaha waa un siyaasad waqti gaaban ayaa inta badan lagu socdaa oo koox walbo hadda timaada macnaha oo dowladda hadda joogta kuwii ka horreeyey waxay culays ka saaraan oo ay waqtiga ku lumiyaan inay soo noqdaan in maxaa la dhihi jiray ay saameeyaan siyaasadda marka hadhowta ee waqtigu dhammaadana ma dhacdo oo qaabkaas ma uu timaado ana mar waxaan isleeyahay haddii la rabo soomaaliya dowlad xoog leh u dhisnay jirtay dowladdii way naga burburtay maxaa sababayna u burburtay ee masiibada hiiciya kuma dhicin sidaan idhaahdo ana mar waxaan ilaataa hadaan rabno dowlad xoog leh inay noo dhisanto nidaamka oo sharcigu sarreeyo inaan qaadano waayo macnaha rule of law-ga la sameeyo taas macnaheedu waxay tahay in awoodda oo dowladda iyo qeybaha kala duwan oo maamulada in la xadido oo sharcigu xadido awoodda waxaa isticmaali karta waxaad isticmaali karin ay noqoto nidaam oo sharcigu ogol yahay waya laakiin Dr. Qayrow dowladdu in awooddeeda ay ku baahiso dowlad goboleedyada oo xafiisa ay ku yeelato ay ciidam ku yeelato oo ay galaangal badan ku yeelato oo ay mushaar geyso ay dhaqaale geyso talana ay ku yeelato soomaaha mid ka mid a dastuurka federaaleynta laftirkiisa horda annaga sidaan ognahay soomaalidu horda dastuur federaalka laguma heshiin oo soomaalidu inta isku timid ma heshiinin nidaam qaab sibiquhu hogaamiye kooxadeedii joogay meesha dheer nairobi ayaa go-aankaas gaaray laakiin haatan isagaa lagu dhaqmaa haatan isagaa lagu dhaqmaayo wixii sharciga jiray kumeel gaara loogu dhaqmaa laakiin dastuurka hadda dib u habeynaa ku socota codaana loo qaadaa dadka soomaaliyeed waxay xaq u yeelanayaan inay diidi karaan ani marka waxaan ka wadaa adduunka sida dastuurka looga dhaqmo federaalka iyo annaga qaabka u haysano waa kala duwanta maamul goboleed waxay u haystaan iyagu inay meeshay joogaan ay ka taliyaan oon qofna la hadli karin dowladdii aan u jarna xiriirka maqlaysa laakiin adduunka waxaa la rabaa laba heer oo dowladeed tusaale ahaan ciidamada qarankoo kale inay national noqdaan oo dowladda dhex ay ka awood badan tahay maamul goboleedyada iyaguna booliskooda arrimahooda ay ilaashadaan haddii tusaale ahaan dastuurka lagu xadgudbo kale dowladda dhexe ina awood u yeelan karta inay farageliso oo ay meeshii nidaam iyadoo sharcigii maray wax uga qabato adduunyada dhanna waa sidaas laakiin annaga hadda sidaan aan xaalkan hadda ku jirno awood oo dowladda dhexe leedahay ma jirto oo dowladdii dhexe awood ma lahan awood inay yeelatana macnaa waxay ku xiran tahay hadda maadaama aan awood aysan dhaxlin oo dowladihii dowladdii u burburtay eena system dowladeed aysan si fiican u hirgelin ciidamo iyo waxbaa la sameeyey laakiin waxaa loo baahan yahay in consensus qaab wax laysla ogol yahay in wax lagu dhiso in nidaamkada ayaan dhawo lagu heshiiyo ahaa ciidamo qaran in la wada dhisto maamul goboleedyada laga keeno macnaa nidaamkaas in aniga waxay ila ahayd in hadda tusaale ahaan maamul goboleedyada aan cadow gooniya laga dhigan laakiin inta la wado oo laysku wado si loo gaaro in dowladdii dhexe iyo nidaamkii garsoorka iyo hay-adihii dowladda oo heerka qaran ahaa ay xoogaystaan oo sharciga la marsiiyo dowlad maamul goboleedyada markaas waxaa ku xadidi kartaa nidaamka sharciga iyo dastuurka wuxuu ogol yahay laakiin hadda waxaa moodaa haddii tusaale ahaan dowladdii dhexe ayna sharcigii raacaynin dowlad goboleedyadiina ayna sharcigii raacaynin macnaa qof walba meeshuu joogo wsamaynaa nidaamkaas dowladnimo laguma gaaraa waayahay dabcan waan ku soo laaban doonaa Dr. Gacal iyo Dr. Bursaliid qodob kale ayaan u geli doonaa oo aan isleenahay waxaaba laga yaabaa inuu xiriir la lahaa doorashooyinkii ka dhacay ee Koonfur Galbeed qodobkaas oo ah qodob qalqal gelin lahaa dalka oo ah mooshinkii baarlamaanka ee madaxweynaha xilka lagaga qaadi lahaa oo laga noqday sida uu qoraal ku soo saaray gudoomiye Mursal Dr. Axmed haddii aad sii wadato maxaad isleedahay way isbedeleen oo aad ku fasiri kartaa mooshinka horta ani waxay ila tahay sida dastuurku qabo oo qodobka 92 qabo mooshin waa la ogol yahay macnaha xildhibaanada hadday soo buuxiyaan shuruudaha oo laga rabo oo tirada laga rabo iyo ay nidaamkii soo maraan mooshin waa la ogol yahay waa nidaam aniga ayla tahay nidaam dimuqraadiyadda oo haddii nidaamka sharciga iyo dastuurka la raaco waxay ka hortegaysaa inaan gacan iyo laga hadlin macnaha oo nidaamkii sharciyadii iyo garsoorkii iyo qaabka qaab nabdaysan nidaamkii dowliga lagu wado oo la iskaga hor yimaado
أنا وحي لك قاب كتسال أهان ودولد أوجه هذا يوم مظهر هذا عيال سوكي يقيل هذا يدك معنا ما لو باهنين بار ما أم ملايين على هذا كوحدة كانتي موشين كإني هيري كرين تردي الله أغبها ما إني مدحرين أهريدان معنا أغلق الصحة لأمركو حقها يضل إدقناشها النظام كالإلالنا اللي إلى هذا والنظام كي سو وافجية هذي نظام وافجية عم هلا قاعدة معنا عبنا سيدة هذا موقتة إني سهيري كرين وبضن تاي شاكونا ما يشكو حرم الهد لكن سياسة ذكا لي أهمك على دولدين أبورتي معارض كينا يجينا مسيدي غير أروح إلى مركة نظامك أو دولي سينو هرجل هذا الكلام مركي ورب لا وحي أهل نظامك نظام يذا قاب كنا بدون حلو وحلي كرا ودمار الصومالية كسو بحاي قلافك وسيو الصومالي وكلا وإن هلو نظام قاب نبضون حلو وحلي كرا سيو محكمة ديه وصفع وشقية قرصور كيو صفع وزرقلا حدا نوحا مودة دولدا كلي ما هي مع دولدي كوريي نظامك قرصور كأولا مدح بنينا أولا دفع أنا شقق معنا لي لقبن ومودد بإن لسك إلى لنا على هيئات كم مدح بنان إلي تبعده ولا ربا وحيون إلى هوسكيان هيئات دان وفولينتا أنا ثلاثة حيئلتها إنا نكبر بنا ونبين عسكر آدنا لكن موشين كيبدا حقيقة لهاين إني كيانان معنا إني كم نقضان حقيقة ليين لكن أنا حيئلتها إن واد هاي أكتر غير رأي وكوكوص الله بندونا قدك يقول جر دكتر برسليد واد مغلي سفسراد وبحيي دكتر غير رأي طبعاً دور شدي كونفروك البيض وايدا ما تي حيصد دي قدونك بارلمان كانا وايدا ما تمرد دي موشينكي لغالف تي لكن مركاد في ريسو نظام نبدون أو سومالي أي هشو أو هري لوغو سعودو سيدي لوغو هلي كراي كلتا اذن حد مدى هورتا إن خوص لو وضا هدلي أو نوعون وضا حاجودو سياسي دالاق لاي قدوميو مرسل الإسلانة قرتا إنو ديبو هلو حرمدي سي قدوميو أو أهيد وحبادنا أوتبان أي haddii aan la idin lagala tashado wax baarlamaanka la rabo in la marsado maamul goboleedada gaar ahaan gobolka asaga uu ka soo jeedo marka madaxweynaha uu baxay in warqad xil wareejin la siiyo gudoomiyaha madaxweynanimadii ku meel gaarka ah loo aqoonsado marka qaabka uu mooshinka hadda ka noqoshadiisi ku keenay oo uu sharciga u raacay shalayba uu raaci karay waxaan moodaa marka maadaama ayagu aanay heshiis ahayn shalay inuu ka maagay sidii la rabay inuu wax u mariyo inuu mariyay cadaadi siyaasadeed oo badan inuu jiray laga yaabo inuu dibadda ah laakiin xoogu aha kudladan aadka u qaska badnayd oo waydan baad moodid baarlamaanka in ay eeg laftooda ka dhex shaqeysanayeen ilaa la helo wada hadal siyaasadeed oo loo dhanyo xukuumadda ay la gasho dadka ka soo horjeeda fakar ahaana way adkaan doonta ayaga laftooda in la maqoonayo si kastaba jawaabta kooban ee su'aashaada marka aan soo noqdo waxa weeyaan waxaad moodaa hoggaamiyeyaasha Soomaalida inay u baahan yihiin inay isxusuusiyaan in koox walba ay iman jirtay meeshana ka tegi jirtay waxay u yimaadeen inay ahdeen annaga noo khaadimaan xafiiska madaxweynaha laga rabo inuu ajenda qaran iyo higsi qaran la yimaado kan ra'iisul wasaaraha inuu adeeg noola yimaado kan baarlamaankana baarlamaanka agaasinkiisa inda ku hayn dowlad iyo matalaad iyo sharci dejin iyo dhamaantooda wada jira in ajendaha qaran laga wada shaqeeyo marka wax ka haboon inay danta isla gartaan cala aqal midda ugu yarna ay tahay inay khaadimiin yihiin ayna tagi doonaan ay xusuustaan aad moodaa inay tafarinta ugu muhiimsan galabta way hay dr bursid oo masantahay dr gacal markaad fiiriso qilaafka u dhaxaya dawladda iyo dawlad goboleedyada iyo waliba siyaasiyiinta iyagu mucaarasan dawladda door intee leeg ayuu ku leeyahay amni darada dalka ka jirta iyo inuu is hortaago howlo farabadan oo in la qabtay ahayd waa masantahay aadan waxaan soo dhaweynaynaa dr axmed iyo sharaxa uu ka bixiyay arimaha dastuurka iyo sharciga noo yaallo hadda arrinta laakiin waxay kaga duwan tahay hadda dawladdu ku shaqeynayso ama ay socoto waa sax inuu qofku xaq leeyahay muwaadinimo in la doorto waxna uu doorto laakiin xaqaaga hadda ma adeegsan kartid oo waxaa jirto cillad aadan ku adeegsan karin way ku jirtaa sharciga iyo dastuurkaba haddii qofku ay cillad timaado ama xukun ama dembi uu galay ama in xaqiisi uu ku weyn karo laakiin dambi lagu cadeeyay dambi lagu cadeeyay ma jirto marka ciladaasi aad iftiiminayso bal noo sharax in dambigii intii lagu cadeeyay lahay ama lagu weyn lahay lama gaarin waqtigii waxa la yiri processki ama waxa dhiman habraaci marka habraacu inta uu socdo qofka ma sheegan kariyo ma dhigi kariyo laakiin dr gacal marka fiiriso aan ka dhaxgalo adoo raaliya marka fiiriso markii robo uu yimid si xurriyada ayuu ku baxay waxa uu aaday gobolada koonfur galbeed waxa uu tagay jubbaland waliba waxaa la sheegaa in xataa laga yaabay in uu dalka dibadiisa caafimaad u tegay dowladdii baa soo dhaweysay marka haddii markii hore wax xayiraada aan lagu ragin xayiraada haatan la saarayo soo su'aal kama dhalan karto
intaas oo dhan waxay ahayd sida ay dowladdu sheegtay broseesaa socday oo la rabay in la gaarsiiyo fikraddiisiima ka tanaasulay mise weli waa haystaa dowladda federaalkana ma aqoonsan yahay iyo dastuurka hadda noo yaal mase ma aqoonsano broseeskii intuu socday ayay arrintaanu timiday markii dambena amar diiddo oo xagga dowladda ayuu sameeyey dowladduna waxay ku sababaysay inuu ka dhalan karo arrimo amni darro iyo arrimo dhibaato ay ka dhalan karto doorashadiisa iyo ka qaybgalka doorashada qodobka labaad oo dastuurkawax xoga oo aad nala wadaagi karto oo inaanu dastuurka aqoonsan inaanu ka tanasulin fikirkii al-shabaab ood nala wadaagi kartaa ma jiraa maanta taas adinkaa meediyaha iyo u joogtiinoo laydinka rabaa haddii aad haysiin wax rikoora in la sheego laakiin dowladdu dad badan ayaa u haystay mukhtaar roobow dembiye oo ka galay ama muxuu ahay dad la laayay arrintaas marka ka garaabid ma aynan maqlin shacabkuna ma maqlin meediyuhuna kama soo xigan in arrintii uu ka tanaasulay ama uu aqoonsaday dowladda federaalka uu ka tanaasulay dowladdii horey raadi jireen isaga iyo kooxdu ka tirsanahay marka taas ayaa keentay ayaan isleeyahay arrinta qodobka labaadoon rabo doctor axmed inaan ku taageero waxa weeyaan tiirarka dowladda waxaa ka mid a ama waajibaadka uu dastuurku siinaayo xuduudaha dalkoo dhan inay hayso awood uma laha iyo weli ma gaarin iyo waa arrin kale laakiin cid kastoo ka hortimaada dowladdu soo laaban doona waqtigoo gaabsan marka aad ba umaadsan tahay drtaas laga samayn karaa dr brsliidaansiinayaaba ku darsado haye adoo soo koobayo waqtigoo aad u gaaban arrinta mooshinka lagama fiirinaayo arrimo sharci maba gaarinba asalkiisuna wuxuu ahay siyaasad kadibna inuu madaxweynuhu isdifaacaba lama gaarsiine baarlamaankii isku qabsaday dhexdoodowna ku buray marka sharci ma ahayn markii hore ama sharciyad laguma keenine arrimo siyaasadeeda lagu keenay waxaana caddaynayay dadkii yidhi waa nagala been abuuray oo miiskaanuga buuxsaday dr gacal aad ba umaadsan tahay dr brusaliid qodobka roobow haddaayuna waad ka hadashay maxaad ku dari kartaa waa fursad horta roobow arrintiisa in la siyaasadeeya baad moodaa dib u heshiisiina uu muhiim yahay roobow sibuu hantina u yahay fursadna u yahay fursad wuxuu u yahay in dembi loo raacan karo isla xisaabtankana isaga lagu bilaabi karo rag badan oo hadda shaqo noo hayana laftigooda loo yeeri karo ay soomaalidu bilaabi karto inay isla xisaabtanto dhinaca kale waxaa looga faa'iidaysan karaa inuu hanti qaran noo noqdo oo la iscafiyo qarannimo lagu raadiyo isagana loo adeegsado inuu hay-adaha amniga la shaqeeyo xukuumaddana wax badan ka kabo marka waxaad moodaa in siyaasadayntiisa doorashada dantii laga lahaa darteed aad ay ula tagtay xukuumadda oo loo baahay in dib loo soo noqdo fakar istaraatiijiyeed oo heer qaranna la geliyo waayahay ugu dambeyntii dr kayre markaad fiiriso arrimaha dhacaya waxaa looga baaqsan karaabay dadka qaarkiis aaminsan yihiin in shaqooyin fara badan la qabto oo xagga garsoorkii iyo hay-adihii dowladda tiirarka u ahaa in la dhiso marka sidaa is leedahay arrimahaasi waa looga hortigi karaa inay soo laalaabtaan waqti badanna ma haysano nus daqiiqa haysta ogahaa ani waxaan ka wadaa soomaalida horta weli ma xisaabtamin hadda saddex beri ka hor ayay ahayd nin mas-uul ahaa maruu ku fahmayay tacadigii itoobiyaanku ay ka geysteen magaalada muqdisho tobanaan kun lagu dilay ani war waxay leedahay hadda xisaabtanka in soomaalidu go-aansato waa in la xisaabtamo oo hal qof keliya hadda laguma fuli karo tan kale oo sida looga bixi kara arrimaha ani waxay ila tahay hay-adihii dowliga waqtigan danta gaaban oo koox walba ay danta gaaban fiirinaysa inta layska dhaafo garsoorka hay-adihii dowliga hala dhiso danta qarankan halaga fakalo sida hadda oo dor brusliid uu sheegaya waxaa aaminsana koox walba way timaadaa wayna tagayaan nimanka hadda joogana sida u badan way tagayaan laakin waxay ka tagaana muhiima hadda dan gaaban inta lagu saleeyo aan waxba la dhisin oo dad keli horey aan loo wadi waxma kordhinayso marka in danta guud laga fakaro hay-adihii garsoorka weliba oo garsoorka u horreeya in la dhiso hay-adihii qaranka si fiican loo dhiso ninjeclaysiga iyo nidaamkii dowladdii hore naga burburiyan layska dhaafo waa gartay aad iyo aad ba umaqsan tahay dr axmed cali kayre guud ahaan barnaamijka dooda jimcaha oo maanta ku saabsanaa doorashooyinka koonfur galbeed iyo natiijooyinka ka dhashay saameynta ay yeelan karaan oo ay igala qaybgelayeen dr maxamed nuur gacal iyo dr ibraahim faarax bursaliid oo joogay studiyaha nairobi iyo dr axmed cali kayre oo qadka uga qayb qaadanayay dhinaca telefoonka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waxaa isku soo dubriday cabdinuur shamaxmed isxaaq waxaana dhinaca muuqaalada isbedelka iyo weliba dhinaca facebooka liveka si weyn gacan nooga geystay mawliid xaaji cabdi anigoo aadan saalamiin ayaa idiin soo jeedinayay warkana waxaa magaalada nairobi nooga akhrinayay cabdiqaadir yuusuf cali tan iyo kulanti dambena iyo barnaamij lambida kana inta aanu gaari doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.